way maanta Soomaali hadda nahay talaabo weyn ay horta in talaabo culus aya maanta la qaaday talaabadaas oo la dhigi karo waa mid naxdinteeda wadad sam muqaalka ugu jeedaan halkaan laba diyaaradood nooc waliba loo yaqaan Lockheed C-130H aya magaalada Muqdisho maanta kasoo degay diyaaradahan dadka filimaanta weerarada iyo filimaanta dagaalka daawado kuma cusbo dagaal walba oo military ay aragtay diyaaradahan waa koor socdaan leeyahay aan diyaaradahan waxa ku aragtay dagaalka Iraq dagaalka Afghanistan dagaalka Kuwait soo kale dagaalka Vietnam illaa waxa wali ku aragtay xitaa dadka xusuusto dagaaladii Muqdisho ka dhacay 1983 markuu Mareykanka joogay marka diyaaradahan Lockheed C-130H ka inay magaalada Muqdisho ku soo degaan ma cusbo hadda markii ugu dambeysay ay soo degaan waxay ahayd 1983 inta uusan Mareykanka bixin ayay ahayd maanta dhowr sano kadib waxay u muuqataa waa 30 sano kadib ya waxay u muuqataa in diyaaradahii ee magaalada Muqdisho soo agdhigteen hadda koor nin qoraa ah wuxuu yiri diyaaradahan Lockheed C-130H hadda meel ku aragtid wuxuu dhahay dagaalay saadaalayaan sidee wax u jiraan marka saadaalayno saadaalin ilaa information hadda aniga guud ma hayo diyaaradahan qalabkii ay keeneen waxaa kasoo degay waxay wadeen intaasoo dhan aniga xogteeda hadda ma hayo kulli dowladda ka filayna inay noo soo bandhigto laakiin Soomaaliya waxay toos ugu biirtay dalalka proxy warska ku jiro proxy war mataqaana yemen way ka socotaa xuutiyiinta sida ogtihiin dhinacay awood uga leeyihiin yemen sidoo kale dowlad kale ka jirto yemen oo xuutiga ahayn inay lebanon ama lubnaan laba dowladooda ka taliso xisbullah inay dhinacay ka talisaa kooxa ayada wadato iiraan iyo waxbaa wato koox kale ayagana maraykanka uu fangareeyo oo dowlad gaar ah oo ka jirto lubnaan ayadana way jirtaa libya laba dowladooda ka taliso suudaan laba dowladooda ka taliso feria suudaan hadda tusaale ahaan usoo qaadano suudaan hadda laba dowladooda ka taliso dowladna waxaa taageero masar kuu kalena waxaa taageero etoobiyaan iyo kuu kala taageero kuu masar ee taageerto ayaa maalmahan guulo fara badan ka gaarayay markay fiirisay dagaalada ka socdo suudaan tusaale ahaan marka caalamkii waxaa ku soo batay oo laisla fahmay barnaamijkan loo yaqaano proxy warka kolley soomaaliya sida a ka dareenteen maalmahan sheekooyinka anaga waxaa si toosa ugu biirnay dagaalada loo yaqaano proxyga proxy micnihiisu waxaa waaye waa isla dal gudihiisa oo laakiin koox walba dhinac ee la safan tahay dowladda soomaaliya hadda kolley turkiga iyo masar horta masar weliba si cad maadaama masar ay cadow isku yihiin etoobiya dhinacaasaa la safanay soomaaliya waa ogtihiin ayagana etoobiya toos iskula safteen sidoo kale etoobiya waxay ku dadaashay 30 sano ee lasoo dhaafay in goboladahan kale ee maamuleed ee soomaaliya ka jiro iyo maleeshiyaadkooda iyo waxaan loogu yeeray ciidamada deegaanka iyo waxaas qaar ka mid a inay ayaga fangareeso lacagtooda bixiso ee tababarto saraakiisha ugu waaweyna gadato waa aragteen dad soomaali ah oo toos kuusoo hor istaagayo oo ku dhahayo etoobiya aniga la jirnaa oo wax haddee masar imaato waa la dagaalameynaa soomaali dhahday ayaa maldhaxdaas idiin soo bandhigay soomaali dowladda soomaaliya ka tirsan oo dhahay masar hadda imaato waa la dagaalameynaa afkiina waa ka maqsheen taas ayay kuu muujinayso dagaalada proxyga horta inaad si toos ah weliba qaab aanan qarsoodi ahayn sida tan yemen oo kale tan libya oo kale tan suudaan oo kale inay anaga nagu bilaabatay horta ujeedaan etoobiya masar waxay isku hayaan badaan aan dhahay webigan niil ayay isku hayaan ama nil webiga niil etoobiya 2011 waxay ka dhistay wax loo yaqaana dam waa structure aad weyn ayaga 30 kilomitr oo badaan ah webiga ah ayaa gudaha dalka etoobiya galo marka waxay dhiseen damkan 2011 masar waxay tiri dudumi damkaas mas biyo rabtaa inaad ka qaadatid webigan webigaana biyo la-aan ayaa ku dhici doonto annagaana halisna gelinaysaa ee joojiya la etoobiya etoobiya way ku gacan seertay baaqii masar sida ogeedeen masar waxay ku dhawaatay in dhirka ay ka duqayso damkaas ay dudumiso hor saas ma ogeedeen hadda sanada aan saasoo badeen ka hor masar waxay ku dhawaatay inay diyaarada soo kiciso etoobiya dhismaha ee ka wado waddankeeda gudihiisa inay dudumiso waxaa celceliyey masar oo yiri haddaad talaabadaas qaadid aniga aada isku dhaceenaa ninka maraykan ahaa waayahay kasoo gudub etoobiya hadda wejiga labaad ee dhismahaas way soo gebagabaysay wejiga ugu halista badnaay ee damkaas ayaa hadda u bilaawanaya etoobiya wejiga saddexaad ee ugu halista badnaay oo webigan biyaha soo mara ee leexsanaysay
أي إثيوبيا حد أقبل عورة شكلها محل كشيء جاء محل وحق سيسا وح سومالي ما عندك العاد مركب ما دام وجهك استحاد إثيوبيا أقبل عون ربه وبيهن كل عمر سنة سو إلى إثيوبيا عرض ضبط كذا إنه كورنت بلاي وقيب سرته مقطع إن تلعبوا البيقاء ذاين عيب مصر مركب وحرتا بوك هلا إنه كفرت إثيوبيا ما دام إثيوبيا أتي دي بيلحس جان إنه جوجيسو لان كان سومالي هذا بوك له فرا فين هذا جوجل غري دلك ugu awood badan qaar da Afrika waa kuma kaanidkoodii ku jiro waxa ku soo baxay Masar Masar ku soo baxay Masar kaanidka kuwaad sodon ka sano ay hadal soo dhaafay Afrika ayda ku jirtay Masar marka ogow yani in wixii xaqiiqsan tahay in awoodaas ayda faa'iidooyin far badan ugu jiraan dalalka inta badan Afrika wali gaar ahaan qaybaha Carabta ayda u xiran yihiin marka Ethiopia kaanid sharaade ku jirtaa إثيوبيا ساس إتهاي وحيس كده لأن صار استوى إذا ما فرب بدن قرتين سيء على قبضان مصر إذا ما عرف قرتين إذا ما دون والبو وحيس كده لأن يسكت إنسان لكن لأن كان نيفي قد بدأ أي أولاس فرب بدن وقصو كوري ما دام إذا ما ضب بدأ إحساس ويهين قول ميليتري هدارة المستقبل كنا قالت مركو السبتة وبح بحسن عيان بدينا الصومالية واللي بقى أنا جريت سيجو ما مرنا بدي إنديان كان مرة إن ماشاس أكسس لغسيو مصر مركا وحيربتا إني عرقلت كفرتو برنامج كاس إنا فهنتين أيا هورتو أمايان آيا سيداس أوغيد دولة صوماليا كونتراكتي لابن نوع بوالاقة سيحيدي إن مصر كجوري كرتو أما الوصو الدروع إذا ما نصوص صعودو جنوري لابدكم لغاتني شانت إمان آيو أفريكان كاه مادام مصر أفريكا تستنطاي يسيدو كالي إن إذا ما أنكواس أهين أو تببر إيو نوع والبالي ساركيل واوين soo kale in dowlad Soomaali ay kala shaqeeyaan dib u dhiska iyo qaabka military dhulka loo qabsan lahaa yani si dhulkaas isku ugu balaarin lahaa Ethiopia si aad ay u sheegtay in aysan aqbalaynin ciidamada Masar inay dalka imaadaan sidoo kale Ethiopia inaysan aqbalaynin in ayda laga saaro ciidamada African Union ka oo waxay tiri xog ay ku joogaya Soomaali gudaheed firi hal soo socotaan waana ina idin si sheeg aan kooxo Soomaali gudaheed joogo oo Masar diidan way jiraan koox Soomaali gudaheed joogo Ethiopia diidan way jiraan marka ciidamada Masar daa imaadaan ma isleedahay wal xabadeen doona miina loo dhigi doona xaalka siduu noqon doona en ku Ethiopia si joogana ee Soomaaliya maxaa kala qabsan doono maadaama Ethiopia wixii January ka dambeeyo si sharci darro ah oo duulan ah ee dalkeena ku joogi doona marka arrimaha soo socdo ayaa hunaantii ana wax isdhigi kara ka sii halis badan wax alaali wixii la sheegay